wararka ka imaanaya gobolka soomaalida ee waqooyi bari dalka kenya ayaa sheegaya in maanta rag hubaysan ay weerareen basas maraayayay deegaan ka tirsan degmada mandheera lix qof oo rakaabkii gawaaridaa la socotay ku jiray ayaa dhimatay intaasi waxay ku daraan in dadkaasi dhinteen kadib markii dableydu ay rasaas oodda uga qaaday basaska oo laba ah tobanaan qof oo kale oo rakaabka ayaa dhaawacmay dowlada kenya ayaa horay uga digtay suurtagalnimada weerar argagixiso oo ka dhaca gudaha dalka kenya gaar ahaan inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee ramadaan sidoo kale shalay ayaa waxaa digniina soo saaray safaaradaha maraykanka iyo laamo kala duwan oo maraykanka ka tirsan kuwaasi oo ka digay in weeraro argagixiso ama faldamiyeedo kale ay kenya ka dhici karaan mustaqbalka dhow